salaadiinta, uqaasha, udayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex u dhowaan shir ku qabsanaya magaalada Hargeysa ay kaga tashanayaan aayaha mustaqbal ee beeshooda. Waxa ay maanta munaasabad hadhima sharafeed ugu sameeyeen magaalada Hargeysa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka qurbajooga ee Kulan Global. munaasabadani hadhima sharafeedka oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horrey munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii, cuqaashii iyo odayaashii ka soo qayb galay. munaasabadani lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha iyo ku-xigeenka ururka qurbajooga ee Kulan Global. Sultan Xasan Maxamed Axmed, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Shirka Ciise Muuse waa maqadis uu qabsoomayaa, qoladii qabanqaabaduna way ku mahadsan yihiin. Dadku cuduba xinna danahooday ka tashanayaan danahooda. Maanta Ciise Muuse dantiisu ka tashanayaa. Ururka beelweynta Ciise Muuse Kulan Global waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada beeshiinnii aad shirkan u soo qabanqaabiseen. Waxaanaan Ilaahay ka rajaynayaa shirka waxa weeyaan muddada dheer soo wadeen iyo qabanqaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwaafaqo iyo tawfiiq Allah ka dhaliyo. Doodeegeeniina ugu weynaana inshaa Allah bismillaahi kariim waxaanu sanayaa aanu ducayno waana inu xusaynaa waana ninka qura bilad geesada ku leh shirka Ciise Muuse iyo dan iyo duco waa ninka keliya ha qaar baa yidhi Muuse laga horyin oo Muuse dalab bay mucaarad ku yihiin adeer Muuse waa ninka qure dan iyo duco halkaas soo gaarsiiyey Ciise Muuse waxba inaguma kala seegana xafladda waxay taalay in soo dhoweyn iyo martiqaad aanu ku soo dhoweynayno gurbajoogta shirka Ciise Muuse u socdaana hore ayaa loo ilaamiyey annaga waa u baxnay deegaanadii oo ka shaacilay oo ka sheegnay maantana waa u sheegaynaa mar labaad gabadh iyo gudaba Ciise Muuse wuu shiri karaa waanu isimi ma karaa waxaan diyaar u nahay anagu haddii aanu nahay kuwii dalka joogay in si wanaagsan inuu shirkaasi noo qabsoomo oo uu noo dhaco oonaan idinna uga u tashanayne daraa Ciise Muuse noo iska weydiinayno maantana wuu qabsoomayaa shirku insha allah usaynu ilaahay ka rajaynayna Ciise Muusena mid buu weligii ahaa maantana mid unbuu ahaanaya marka waxa weeyaan aad waxaynu ugu dadaalaynaa magacaynu adkayno Ciise Muusenimada siduu ahaan jireen inuu qaado mas-uuliyiintii Kulan Global aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin welkam baanu leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii hawsha wanaagsan ee ay inoo keeneen ee ay wadaanna waanu qaadanay sideeda ayaa lagu qaatay dalka iyo dadkuna wuu u baahan yahay in mar walba update lagu sameeyo oo la shiro oo la kulmo oo wixii dadka iyo dalkaba ka dhiman lagu soo kordhiyo horta magaca halkan lagu hayaa waa Ciise Muuse Ciise Muusena saddex gobol buu degay uu ballaadhayay magacan la fudaydinayo ma aha waa magac weyn oo aad iyo aad u ballaaran Ciise Muusena waxay ka shirayaan ilaa hawdguntii ilaa xeebta cid u adeegta oo u shaqaysa oo sidii loogu shaqayn jiray daa ugu shaqaysa cid la duraya ma jirto cidda hore talada haysa way mahadsan yihiin waanu u mahadnaqaynaa marti sharaf ka timid odayaasha cuqaasha salaadiinta ee ka soo qayb gashay xafladaanu u samaynay lafdhabartii qurbajooga oo maanta inoo yimid shirkeennana ilaahay ha ka dhigo bashbash iyo barwaaqo iyo Ciise Muuse midana ilaahay baanu ka baryaynaa biidnillaah si gooniya ayaynu u mahadnaqaynaa una salaamaynaa ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa in dadaalkooda iyo tacabkoodaasi ilaahay ka abaalmariyo wax weeyaan hal wax unbaa inoo yaala qoladiinii qabanqaabada shirkii waa inaad nidaam iyo barnaamij u samaysaan tala cad baa la idinka eegayaa oo dadka isugu keentaan wari ama dan iyo duca u taga ama qolo kale u taga waxa weeyaan shirkaasu inuu aanu baaqan ceebna yeelanin dadkuna isugu yimaado waxaan u maleynayaa ninna kaba qarsoona waxaan u soconaa annagu uma socono siyaasad uma socono dhib kale waxba kuma duugno shirkan waa midnimada reerka waxaanu u soconaa nooliba taa ha ogaado
ninkii bukana halka uu bukaan loo xuqay geeso dayaguna waxa halkaasii ka haday gudoomiyaha Saciid Cumar Hurre iyo gudoomiye ku xigeenka Axmed Maxamed Cali Beegsi geeso dayaguna waxa halkaasii ka haday masuuliyiinta loo sameeyay munaasabadani harimo sharafeedka ah ee ka socday ururka qurbajoog ee kulan global Saciid Cumar Hurre iyo waliba Axmed Maxamed Cali Beegsi kuwaasi oo uga mahadceliyay salaadinta munaasabadani harimo sharafeedka ah ee ay ku soo dhaweeyeen sidii halkan ka sheegay ugaaskii iga horeeyay xadad nin kale cid baa loo jeedaa war xaji Muuse aniga ah idinka ah waxa weeyaan innaga ah waxa weeyaan dadka dacaayada bakiiska fidinaya waxa leenahay Ciise Muuse waan is wada taqaanaa meel baan wada socdaa shirkaasina wuu inoo qabsoomayaa si sharaf leh inoo qabsoomayaa waxa naga guddoontaan salaan aad iyo aad u qiimo badan oon gurbajoogii rag iyo dumarba idinka sidno shirkii hore ee dan iyo duxo ragii lahaa fikirkooda iyo hawlgalkooda iyo baaqooda maantana waa sidii oo kale cid gaara oo anagu aanu shir ugu baaqnay oo goonihii ma jirto annagu waxaan soo dhex dhignay reerka oo dhan oo salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo ogaashadooda iyo dhammaan siday u dhan yihiin reerku inay tashadaan oo ka tashadaan aayahooda maaha arrin siyaasadeed maaha arrin cid gaara loogu adeegayo Maxamed Cumar Daariq RTN Hargeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dogo istiwaan geli adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xadi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Gaalisa. Wa ku salaam. Salaam marba ya awl lacagti bilki maanta. Lacagta ga qiimo badan tani. Inta sanan ku dubray maanta dad lacag heen argaay dhaafi. Maqul ma. Alhamdulillah Allah ma hadiskali. Yashar Allah. Ila soo cus aan u sheego. ina ooyay iga soo dhumar dambe ima burinaysaa bacaaja ku guuleysta qulma hani ana ku qayb dib dambe ima burinaysan ku dhaxda ka bacad dhagaan ku dhaga bacaaj lacag tan kale sa adiga haye haye farxad ii sheeg ana waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah oo laba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo ku guuleyso macaamil ku shubo karko hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.